magaca fanaaniinta waqtiyadan ahaya dhaqankooda aad buu adag yahay. Markaa wuxuu ku jiraa fanaaniinta yara dhowrsan buu ku jiraa, markaad yara dhowrsanaata haddaad tahay qof caana oo qurux baanta, haddii sida qamar suuganibaad sanaarad noqon sanaarad liil isku soo noqosho wacan oo wanaagsan daawadayaal gudahaydii waad meel kastood joogtaan. Waa hagaag maanta caawa galabta xilli kastoo tahayba horta wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan filayaa wiilkan inaad si fiican wada garanaysaan. Waxaa la yidhaahdaa Siciid Qalinle, waa fanaan daayar oo runtii fankiisu hadda isa soo tarayo, dad badan oo iska baraaciya oo iska soo heesa jira, laakiin fanka iyo wax kastaba waa haybad Ilaahay bixiyo, codku waa haybad Ilaahay bixiyo, quruxda wax kasta waa haybad Ilaahay bixiyo, laakiin wiilkani waa wiil dhalinyaraa, marka Ilaahay waxa uu siiyey cod ku filan, maasha Allah. Ahay bal hadda waxaan eegi doonaa wiilkani muuqaal ama hees u soo saaray, kolle heesa badan buu soo saaraad ka warhaysaan. Bal heesta waxaa soo geliyay Cabdiaskar YouTube ama channelka Cabdiaskar ayaa la soo geliyay. Cabdiaskar ayaa barnaamijkan qabtay, waa barnaamij Cabdiaskari oo runtii u qabtay dhalinyaro kooban oo runtii markaa barnaamijka uu qabtay xoogiisii dul dhigay, waanad ka soo daawan kartaan Cabdiaskar YouTube. Bal heesta uu qaadayo wiilkan iyo runtii siduu iga yaabiyay wiilkan dhuunsii kawaaba saarane, bal hadda aynu isla daawane, bal hadda daawasho haboon. Heestan waxaa lahaa hadhibin ruux ku jecel, inaadu sheegayso isaga laftigiisuna uu sheegay. Markaa bal hadda hay aynu ku soconno Cabdiaskar YouTube, waad arkaysaan xagga dambe waa lagu xayeysiinayaa macal barnaamijka isagaas kale TV-yadii laga maaran. Halala socda Cabdiaskari Big Bro madax hadiis aan tiisa ku jecel aynu ku dafurano. Awin bamida chale marbai halki odna marba haweenka midaad jeclayd saas ayuu leeyahay jeclahay wiilkan. Marka uu hadlayo caadi u hadlayo, marka uu mikrofoonka qabsado heesay isku sima, markuu hadlayo waa codkiisu waa iska caadi. Ninkaas mikrofoonka ma qabsaday hanaqaado dhuunsii kawaaba saaranoon ka yaabay, caadi maaha yaa muusiga waxa yeelayo dhan isagaaba ka cod weynba ya bala socoto. Haweenka dumarka taad ka jeclaatay ee aad niyadaada iyo dookhaaga iyo naftaadu ay raaceen, marbaad calaashaan ay dhib iyo kadeed iyo hintaaqo ku badaa, ood ka qoomamaysaa calaashaan jacaylkeeda iyo nolosheeda aad la wadaagtay ya u badaay badanaana codkan ka daba yeedha heesiisa si ay u badan yihiin. Waa saasaan jeclay middan iyo mid kalaan arkay ilaa adugu laba kalaan arkay middan maaha oo ay ku saddex tahay intaaba waxba ka daba yeedhay iyo kale oo sidana kale codkiisa soo noqnoqonay kaabtow waad haysaabaan kuliye hay soco waad u yartay fanka iyo daabi saad arkaysaan waa beiska uu ka heesay ama toonka uu ka heesay ama laxanka loo qaaday ee loo soo dooray ee loogu laray, waa mid aada u degan oo tartiiba hanaqa iswareerid maaha, hanaqa adayo gabgab maaha, tartiib baadir wax loo wadaa garanaysaa maaha gabgabdi iyo muusiga igu dhex qaldaay. Dad badan baa codkoodu liitaa oo muusiga lagu dhex qaldaayo raab iyo waxaan la geynay dad ku qaldaa, ninkan waa codkiisii ahay hawshu waa dagaal yara muusiga itum yursi kaga soo dhawaajiyay xagga hore wuxuu wax wada haystaa ma garanaysaa baalku iska keenid maaha gabgab maaha xun waa xilaaye dadka ma garanaysaa
talentiga qofku u leeyahay umidu isaga qofku gaar ilaahay ugu beero wiye ma aha gabgabiyay day maqla iyo iga dabage iga dabageeda ku baatay bariyaha fanka marka Saciid qan la socota hawsho kaadu heesta san arkayo heesu ku gar naqanayo oo u leeyahay dadka tahanka doortay dadka tahanka jiclaaday dadka tahanka raacay dadka tahan qalbiga ka siiyay dadka tahan kaliya eeganay ayaaba xintaaqay ciili badayba imaan ka laga qaad marka de waa calaac albooda moogtina hada soo dabacinaa dadna maqlaysa de billaah aleek waxa ma garateen cidii doonta baa ku socotay mana qurux badan rag iyo dumar ba in qofka niyadaada iyo qalbigaaga iyo kalsoonidiiba ku hubeeyo ku siiyay inaad ku ciyaato niyada kaga ciyaato de ma garatay shaydaanka kanar nar nar ibliska oho amaanay asma oo magac yar kala u taqaanaan oo kooxda digaagayska tisan ba qaadan jecelahay marka anaguna waxaan leenahay dashada ka iskaga naaragtaana waa midaas een mid kale way jirtaa waxaan leeyahay wiilkani waa kulay marka hadii la weydiiyoad ku dayataa maanta xaga fanka waxaan filayna waranaya xasan aadan sababtoo ah kubada toonkaan taleega admudo de ximaya ya ilaahay waxa codka dhuban iyo codka yariya codka dabacsanba bixiye waa de xasan aadan uu maslihi bagaraysa baa macnaheeda xasan aadan waa taqaana waa best fanaan of the wabri yee dorta kooxdi wabri waa weynid bu kamid ahay accepter si wacan marka xagaas uu bisna ku jira marka waxaan leeyahay fungus kankan ma haya adeer ama sidan de wiilkan iska soo dambaabo de saas ka soo yeela taamay anaga fariista fusuq iyo farxuma kala ha noolay manne sidoo kale wiilkan wiil dhaqan xun maaha fanahan de ahan aqlahan intaba waa u yari marka waxa uu isla soo koraya magaratay ga okuka maaha wiil habla soo kaxaysta habla ku dhigdhiga dhaqan xun aan shaxuma badan sameeyay ma arag badan aan shaxuma badan waa maxay midiga mid weyn toona mid sameeyay ma arag maga fanaaninta waqtiyadan ahaya dhaqankooda aad buu adag yahay marka wuxuu ku jira fanaaninta yara dhowrsan buu ku jira marka aad yara dhowrsanaata hadda tahay qof caan ah iyo qurux badan tii hadii sida qamar suugani bad sanaarad noqon sanaarad li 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 ama garate marka mar hadda tahay qof caan ah waa inaad markastaba dhowrsanaata aad magacaaga iyo sharaftaada aad ilaashataa maadaaba dadka aad ka dhax soo cantahay oo aad tahay qof si gaar ah loo wada yaqaano magarate wax doontaba caan ka ahow caanimadu way is dhaantahay maaha macnaheedu wax foolxun aad caan ku noqoto waa wax wanaagsan oo bal caadi ummada ka gadmaya aad caan ku noqoto magacaaga iyo sumcadaadana aad ilaaliso maadaaba caan noqotayna cadow iyo mucaarid iyo muxaafid inta wad yeeranaysa marka qurux badan cadowgaaga inaad iska ilaaliso sidaad iska ilaaliso waxa weeye inaad naftaada aad ogaato halka aad talaabada dhigayso magarateen aad iyo aad baa u mahadsan tahay asxaabta qaaliga gudaydiiba meel kasto joogtaan waa inoo yoo kulanti dambe yes maqal dambe oo xiisale please subscribe channel kusoobir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you. Please subscribe channel kusoobir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you please subscribe channel kusoobir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you please subscribe channel kusoobir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you please subscribe channel kusoobir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you please subscribe channel kusoobir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you please subscribe channel kusoobir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you please subscribe channel kusoobir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you
please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare.